xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la sameynaya uu u baahan yahay procedure iyo ijraaad la marayo waxaasina dastuurka ay ku qoran yihiin madal su'aalo furan ay dadweynaha ku weydiinayeen hoggaamiyaha maamulka SSC Khaatuma Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dhawaan ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatuma ayaa waxa ka mid ah su'aalaha la weydiiyey madaxweynaha sida uu arko hadalka ra'iisul wasaare Xamse ee ahaa in SSC Khaatuma aanay buuxin shuruudihii maamulnimada waxa uu ku jawaabay horta Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la sameynaya uu u baahan yahay procedure iyo ijraaad la marayo waxaasina dastuurka ay ku qoran yihiin fikrad ra'iisul wasaare uu wata maaha wixii dastuurka ku qoraa buu sheegay inaga la inaga rabaa farsamadeeda iyo ka shaqaynta sidii wixiinu ay u noqon lahaayeen wax cid waliba aqbasha haddii ilaahay ka hoggaamiye Firdhiye oo ka jawaabaya su'aalaha furan ee dadweynaha ayaa sidoo kale la weydiiyey waxa ugu qorshaysan joogtaynta mushaaraadka ciidanka militariga iyo tayeynta ciidamada booliiska ee suuga ammaanka magaalooyinka isagoo su'aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi siinta ciidamada iyo in la joogteeyo waa hadaf asaasiya oo maamulkeennu uu taagan yahay waxaanu diyaar u nahay inaanu dadaal kasta gelino si ciidamadeenna iyo dhammaan howlwadeennada maamulkeennu ay u helaan xuquuq joogta ah oo ay ku daboolaan baahiyahooda xaqsiintaas waa ku guda jirnaa waa bilownay waxaa qayb ka ah dadaalka shacabkeennu ay u galeen inay kor u qaadaan dakhliga iyagoo bixinaya cashuurtii ku waajibtay ilaalinaya cashuurtii in la bixiyo baa suuragelisay dadaalkaasna waa laba laabi doonaa haddii ilaahay ka dhigo ciidamada booliska iyo tayeyntiisa tababaraha loo furayaa dibu habeen baa lagu samaynayaa waa la bilaabay way soconayaan hay-adaha dembibaarista tababaraha loo furay waxaa loo qaatay dhallinyaro aqoon-yahanna ah oo ka qalinjabiyey iskuullada dugsiyada sare iyo jaamacadaha deegaanka tababaray qaateen maanta howlihii iyagaa wada waxaa la tababaray ciidanka nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada waxaa loo qaatay dhallinyaradii dadkan wax u soo baratay hawshiina maanta iyagaa la wareegay waxaasoo dhammi waxay tusaale u yihiin in lagu guda jiro tayeynta ciidamada amniga dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay sheegtay in maamulka SSC Khaatuma uu dhammaystirin shuruudihii maamulnimo taasoo ka dhigan SSC Khaatuma ma gaadhaysa laba gobol iyo ka badan haddaba xuduudaha maamulka SSC Khaatuma waa xaggee mase jirtaa qariirad si rasmi ah loo daabacay oo SSC Khaatuma ah waa kan hoggaamiye Firdhiye oo su'aashan ka jawaabaya caaliye waxay weydiisay su'aal ku saabsan xuduudaha maamulka SSC Khaatuma maamulka SSC Khaatuma waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo xuduudahaasi waxay ku cad yihiin ahdiga kumeel gaarka ah ee lagu dhisay maamulkeenna madaxa koowaad mabaadi'da guud qodobka koowaad faqradiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa soodimaha maamulka SSC Khaatuma waa xuduudaha gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatuma qodobkaas faqradiisa saddexaad waxay bayaaminaysaa oo ay tusaysaa in maamulka SSC Khaatuma uu leeyahay xuduud cayiman oo la yaqaan oo aan muran la gelin karaynin ma la baahiyey khariidad noocaasa lama baahin taa macnaheedu maaha in aynu muran ama bal gelinayno inaynu leenahay dal la yaqaan inta uu ka kooban yahay iyo baaxaddiisaba waa la baahin doonaa xuduudaheenna kuwa haddeerta aynu joogno iyo haddii wax iska bedelaan intaba kulankan su'aala weydiinta hoggaamiyaha SSC Khaatuma oo ay soo qabanqaabisay madasha Hubaalin Institute ayaanu ka soo qaadanay hadalladii ugu mudnaa ee hoggaamiyaha kuwaas oo ahaa jawaabaha su'aalo badan oo ay dadku weydiiyeen waxaan dowladda federaalka xusuusinayaa maamulka inuu leeyahay maamul SSC Khaatuma uu leeyahay madaxweyne leeyahay Firdhiye iyo hoggaan iyo goleyaal fulineed haddaan lala tashanna wax ka qabsoomaya ma jiraan soomaaliya
kulo wanaagsan daawadayaal waxaan ahay maxamed koronto halkan waa magaalada laascaanood barbarkayga bidix waxa fadhiya deeq maxamuud aadan oo loo garan ogahay falaago falaago soo dhawreedo daljir aad baan ugu dhowahay waan idin ka mahadcelinayaa inaad ugu soo dhawaysaan radio daljir aan waxa jiray waxaad ka mid tahay hal doorka deegaanada NSC waxa jiray hadal ka soo yeeray Soomaaliya gar ahaan Muqdisho wasiirka badroolka Soomaaliya uu sheegay in ceelka hol ceelal uu ka mid yahay shirkad ajnabi ah heshiis kula soo galay si loo qodoshada halka ceelkaasi ku jiro iyada oo aan wax tashi ah isii qaato ma laga yeelan waxaa kaaga baxay waxaad korontay dhalan ku xusuusiyo wariye markii hore inagu si guud maamulka khatmi SSC wuxuu ka mid yahay dawladda federaalka Soomaaliya si guud in heshiis lala galo maamulka isii qaatumana waa waxa dadkani u dagaalameen deegaanka ay ugu sameysteen maamulkooda marka hadii aan lala gelin heshiis iyo watashi wax ka qorsoomaya ma jiraan waxaan dawladda federaalka xusuusinayaa maamulka in la yahay maamul SSC qaatumo uu leeyahay madaxweyne la yahay firdhiye iyo hoggaan iyo golayaal fulineed haddaan lala tashana wax ka qabsoomaya ma jiraan soomaaliya waa maamulo maamul oo la tashigiisa iyo wuxuu leeyahay itraamkiisa inspectigiisa anigoo aan ka bixin soomaaliya oo soomaaliya ka mid ah oo dowladda federaalka ka mid ah haddana waxaa lagu qasbayay danta laga leeyahay SSC qaatumo in lagala tashado madaxda markaa joogta waqtiga haddeer iyo waqti dambaba haddii aan lagala tashan oo heshiiskaasi siduu u dhacay uu u fulayo maxaa dhacay waa iska caday dowladda federaalka arashb yaa kama taliso wada tashu miyaa wax kaga qaban kartaa waa iska caday ana itraamay dawladda federaalka madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo kuwii dhamaan sanad itraamaya ilaa wasiirka barnaamijka wata haddaan dawladda maamulka khaatumo ee dawladda federaalka aan lagala tashan oo arinta aan raali ka ahayn wax ka qabsoomaya ma jiraan maamulka is khaatumo waxaan ka rabnaa inuu mowqifkiisa caddeeyo ka hadlo federaalka ogeyn sidee buu wasiirkaliga u wadan karaya dema ba dhacayso taas waa iska caday su'aal waa iska unjaawar siyaasadeed wey marka waxaan leeyahay jawaarada siyaasadda aan lagu milmin dadkan maamulkan isi khaatumna ka caddeeyay mowqifkiisa uu kala yahay xuduudaha iyo deegaamada iyo macdanta caddeey dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya iyadoo federaal ah haddana nidaam qabli ba shaqeeyo deegaanka marka ceelkaasi ku yaalo reer ka degan ayaa ka taliyo dowlad federaal uma taliso state uma taliyo taa ka war dimeesh waa deegaan maamul baa ka taliya reerku maamul baa hoostaga dowlad federaalka ma hoostaga waxa maamulkooda ku qanciyo baana ka fulaya waa intaa dii dib qabiil wala dhaaf waa maamul meesha ka jira ceelka shidaalka ee holhol in la qodo ama shidaalkiisa la soo saaro muhiimad ceenkeeba uu leeyahay deegaanada SSC ummada Soomaalida dhan baa ka faa'iideysanaysa laakiin runway waa laga duulaa airport Soomaa waa in maamulka khaatumo number 1 ka yahay oo lead ka yahay oo aqbalaa oo ku qancaa oo lagu qanciya oo wax laga beddelay dawladda federaalka markay taas dhacdo bay sax tahay in lagu qanco laakiin anigu diidimayna in laga faa'iideysto waayo de federaalka aan ka midnahay ummada Soomaaliyeed baan ka faa'iideysanaysa dawladda federaalka iyo dawladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed baa mareerka halka maamulka halka degana waa dadku u dagaalamay Soomaalnimada ilaa hadda Soomaalnimada u dagaalamaya marka anagoo Soomaalnimada u dagaalamaynay oo maamulka ugu dagaalamayay oo ilaa ay ka u dagaalamaynay ee isugu gudbinay laakiin waa in la qanciya waxaan ku bedelanaa loo sheega maamulka lagu qanciya intaa wey aad iyo aad baad wasantay boosaso magaala ganacsiyadka Puntland ayaa saacadii u dambeeyay laga dareemay xiisad kacsanaana iyo saadaalinta dagaal oo mar labaad dib ugu dhaxqaraha hay'adaha amniga ee Puntland kaasoo waxyeeladiisa hore iyasan magaalada uga soo kaban kadib markii ciidamada BSF ay soo saareen bayaan ay ugu digayaan shacabka ka agdhow garoonka diyaaradaha iyo shirkadaha duulimaadyada bayaankan ayaan u qornaa sida tan sida la wada ogyahay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadyada rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xira ciidan muddo 3 sano ah waxaa la diidan yahay in BSF cid u socota ay ka soo degto ama saraakiisha BSF ay ka duuli karaan sidoo kale waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ciidanka BSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso maanta way taariikhdu ku beegan tahay 12 bisha 9aad sanadka 2024 BSF waxa isku dayday in askar ka tirsan ciidanka oo qaba dhaawacyo kala gedisan kuwaas oo u baahan caafimaad degdeg ah ay garoonka Boosaaso ka dhoofaan laakiin arintan waxaa laga hor istaagay iyada oo khatar la geliyay nafta askarta iyaga oo dalkooda u shaqeynaya dhibaato soo gaartay arrimahan ugubka waxay dhawaajab ku tahay cadaaladda lagu difaacayo dalka lagana xoreynayo khawaarijta digniin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah waxaan ugu digaynaa dhammaan shacabka ku agdhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan ugu digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacmihii hore una noqdo meel loo wada siman yahay oo muwaadiniintu wada isticmaali karaan haddaba maamulka gobolka bari iyo kan degmada Boosaaso taliska qaybta ayaa muujiyay xaalad ka duwantaas iyagoona sheegay in Boosaaso aysan jirin cid ka bixi karta oo qaadanaysa qeyradaanta BSF
بسم الله الرحمن الرحيم إلهي ومهله عاو شركنا الجرائد ونقبل أنه وحكو سابسني هيد نبت قليل مقالة بوساسو وحن رمنا الشعب كمقالة بوساسو إنا نوعد أنه مقالة بوساسو وحد باتا أو كجرا مجرا مقالة النبدوية وح علادة يوحسن سان علادة وجرا مجرانين وحن أقوب باغي أن الشعب كمقالة بوساسو إن استجيانين كريو هودن الجوغانين دادك كفا إذا يسنعي أو باوريد أه أو كروين كدون أي أو كوغرا أي دادك النبض أودك أن كريو هود الباب كوغرا أي أو ليه النبض قلي حما جدا صوبح إذا غادنا يسيل عو السميانا شغلنا كغمنينا وحن أودي أن أدري والله باورت كرا لا ياشا إني نبض قلي هذا كدون أن نغالي يقول نبض قلي حما بوراية وحن دوننا إن أشياء إن الشعب كمقالة بوساسو إن النبات هاي إن استجيان قريوه وذن الجوغان واحد باتين أرجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقاسيلة دادك تقاسيلة سيقار دقنين بان أسينينا وبلشادة والله شقينا وأقنا هاي دادك يوعانا وان هاينا يراهدان وقحبة جراء مدبة جدا ابن درها جدا باورك على صورها ilaayta kadiyan baa dadkaasi gaar aan talaabo wa qaadayna cid kasto aan ku helo in amni darada ka shaqeyso oo amni darada bulshada ayan khalqal gelinaysa si gaar aan u baarina u target gareynina insha Allah waan la xisaabtamayna duc kastaan ka fiirshaba orama maan dareensanine deegaamadeeni dhamaan waa dul joogaane laamiyada waxa daadsan waa wada dadkoodiye mid cashuurta noo dira ma jiro waana deysanaye dabagalna warkiisda iyo inuu fiisa naga doonto magacaygu waa Sabirin Caato maasadatan waxaan u curiyay markaan arkay Itoobiyaanka sida xadhaafka dhamaan ugu soo badanaya deegaamada Soomaaliya haddana u doonaya inay u hantiyaaniin oo ula walaalobaanin Soomaalida doobiga hashaydan amxaar caano uga doonin guur damici baan ii galeen gaal ka soo duulay duulkayga Soomaali baan maalin diidaynin minnay ruuxda kana noo dhextaal baan dadkay moodin dawladnimo inuu ii unkaan xabashi doonaynin aqoonsiga dalkiisa ii wadaan darajo moodaynin xabashidu waxay doonayaan waa dantoodiye maweelo waxaa loo dagaa kii dumaaq liita adigana shilimo dollara lagugu daandaanshay dakadiyo dalkaagii dhaqsaad qalinka ugu duugtay waa daciifankaagu iyo intaas baa dunida mooday duc kastaan ka fiirshaba orama maan dareensanine deegaamadeeni dhamaan waa dul joogaane laamiyada waxa daadsan waa wada dadkoodiye mid cashuurta noo dira ma jiro waana deysanaye dabagalna warkiisda iyo inuu fiisa naga doonto dahabkii iyo kalluunka ay rabaan aan dul jiifnaaye dakhliga ay qaataan u dheer damac siyaasiyehe ciidiyo waxay doonayaan magaco duugmaahe hadaf durugsan bay leeyihiin ay ka daalayne duruufiya waxay uba maraan dawarsi iyo gaajo midka dawarsanaya adiga damaca kaa dheere malatari dahsoon weeyahoo daaraha jooga wuxuu kula dayayaa maruun inuu ku dooxaaye adiguna dabaal inuu yahaad mala ku doontaaye war ma oga isdaandaaminaya saw dadkeen maahan.